dhismaha masaajidkan oo baahi weyn u qabaan dadka kaamka ladan oo ku yaala duleedka waqooyi ee degmada buurtinle ee gobolka nugaal ayaa waxaa maanta dhagax dhigay agaasimaha wasaaradda cadaaladda degmada. lacagta ku bixisa masaajidkan ayaa waxaa bixinaya suud haashi aadan oo ah gabar samanfal ah oo ku nool dalka dibaddiisa. agaasimaha wasaaradda cadaaladda degmada buurtinle xaafi cabdirasaaq axmed iyo ganacsada cabdinuur dhaadey ayaa si wada jir uga hadlay baahida masaajidkan ay u qabaan dadka barakacayaasha ah, waxayna u mahad celiyeen gabadhii bixisay dhaqaalaha masaajidkaasi. kaamkan waxaa degan dad barakacayaal ah iyo dad danyara iyo dad agooma ah. runtii wax dugsi ah iyo masaajidda midna ma lahayn. awal gabadha la yaa sucdi xaashi aadan ayaa waxay u dhistay dugsi qur-aankii. runtii u qareemay dheer ka bacdi mar labaad ayaa waxay ballan qaaday inay dhammaystirayso masaajidkana. maanta waxaan dhagax dhignay masaajidkii. waxaa nagala soo qaybgalay guddoomiyaha guddiga horumarinta iyo ganacsato iyo saxaafadda iyo macalinkii dugsi qur-aanka. waxaan u mahad celinaynaa walaasha iyo sucdi xaashi aadan oo mar kasta u taagan khayrka iyo wanaagga, awalna ka qayb qaadatay dhismihii masaajidka iyo dugsi qur-aanka kaalkaaltu, haatanna qaxootiga labaad ee barakacayaasha degmada buurtinle ee ladan runtii sidana awalna dugsi u dhistay haddana masaajidka u dhistay. sucdi waxaan leenaa meesha ka soo saaray beddel khayr qabaalaha ku siiyo, waalidiinta ilaah subxaana wa tacaala ha ugu naxariisto, maalka iyo awlaadda iyo caafimaadkana ilaah subxaana wa tacaala ha kuu barakeeyo. dhammaan ummadda bulshada soomaaliya waxaan ugu baaqnaa meel kastoo ay joogto in loo naxariisto dadka danyarta oo barakacayaasha iyo agoomaha oo runtii qaxootiyada ku sugan oo wax masaajida iyo wax dugsi qur-aana iyo meel wax ku bartaan aan lahayn. ilaahayga maanta ina kulansiiyey baan ugu mahad celinaa mar labaad. masaajidkaas waa masaajidka koowaad oo xeradan kaamkan qaxootiga laga dhiso. waxaa dhisaya oo ballan qaaday inay dhammaystirdo sucdi xaashi aadan hadda ka horna dhigsay dugsi qur-aanka kaamka. waxaan leenahay sucdi xaashi aadan intii ay u niyaysatay ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyo, waalidiinteeda ugu horeeyaan sawjkeedii uu ku xigo, waalidiinteedii iyo ehelkeedii oo dhan. waxaanu leenahay meeshaad ka soo saadhay kharashaadkaas masaajidka aad ugu tabarucday ilaahay beddel khayr qaba kuu siiyo. guddoomiyaha guddiga horumarinta degmada buurtinle cabdulaahi khaliif faarax ayaa ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay in la dhiso guri alle. waxa uuna sidoo kale u mahad celiyey sucud xaashi aadan oo dhaqaalaha masaajidkan ku bixisay. maanta runtii waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. waa maalin meelaha bugcadda ugu khayrka badan mid ka mid ah laga dhagax dhigayo magaalada buurtinle, gaar ahaan kaamka ladan oo ah maalin ku qiimeysan, maalin khayr. runtii xaafadaanu ama kaamkaanu ma lahayn wax dugsi qur-aan ah iyo haba yaraatee wax masaajid ah oo ay isugu yimaadaan dadka muslimiinta oo jooga dugsiga. waxaa ugu deeqay hadda ka hor sucdi xaashi aadan, maantana waxay ku dadhay ilaahay khayr badan ha siiyo. waxayna maantana ku dadhay masaajidka inay dhisto. ilaahay waxaan u weydiinaynaa beddel khayr qaba in ilaahay siiyo. waxaana ilaahay u weydiinaynaa ilaahay baa deeqda bixiye mid barakaysan waxay ugu niyootay ula niyootay in ilaahay u siiyo masaajid ay ku deeqday oo ay dhisayso walaashan sucdi. ilaahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkii ilaahay dartiis beyd u dhisa ilaahay jannada ayuu beyd oga dhisaa. waxaan rajaynaynaa in awal horena ay kuwa badan ka qayb qaadatay ayna haddana ay mutaysatay in ilaahay jannadiisa beyd oga dhiso. Mawlid Maxamed Kooshi, warbaahinta SBC degmada Buurtinle. anigusa waxaan isticmaalaa Samtel, isagu ma uu isticmaalo Samtel. anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. Waruma ahayn run miya? Waa runtay. 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. caadi maaho, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir. BC shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank. haddaba si aad u isticmaasho abka BC
waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. PayC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. PayC.